xabad nool bay la dhaceen oo idinkii arkay dadka shicibka ee iska soconayay iska qeylinayay doorashadii 18 November ayuunbay dadku runtii muujinayaan hase yeeshee amar waxa la siiyay booliska in ay dadka toogtaan arintan waxa ka mas'uul ah ninkii amarka bixiyay wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin inankii New Hargeysa lagu toogtay in askarkii toogtay ay shiisheen isagoo meel cidla taagan oo sandaqad yar hor taagan xafiiska u dhow wax alla waxa u geystay aan jirin arrimahaas oo dhan waa laga daba tegayaa aan goobjoog u ahaa in guddoomiyaha xisbiga oo gaadhigiisa saaran in rasaas noo lala beegtay xildhibaan mubaarak muuse dhalaal oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada soomaaliland maalintii shalay ahaydna ka qayb galay bannaanbixii ay magaalada hargeysa ku qabteen xisbiyada mucaaradka ahi oo c b r t v la hadlay waxa uu tacsi tiraanyala u diray ehelkii ay ka baxeen dadkii ku dhintay mudaharaadkaasi halka uu allana uga baryay inuu caafimaad siiyo dadkii dhibaatada iyo dhaawac uu ka soo gaadheen mudaharaadadaasi marka ugu horeysa xaggan waxaan uga dirayaa tacsi waalidiintii qaraabadii iyo ahalkii dadkii shicibka shalayto ku dhintay gacanta xaqdarada ah toogashada loo geystay ay u geysteen ciidamada qaranka somalilan tacsi baan uga dirayaa waxaan kale runtii rajaynayaa oo aan rajaynaya inay si dhaqsa u bogsadaan ilaahay caafimaadna siiyo dadka dhaawaca ee dhakhtarada ku jira qaarkoodna ay qalliinka ku jiraan ilaa maanta oo iyaguna naftoodii khatar ku jirto dadka ilaahay waxaan uga baryaa inuu caafimaad siiyo kabacdi shalayto sidaad ogtihiin bannaanbaxyada dowladdu way fasaxday iyadoo runtii aan markii horeba ay dadka shicibka soomaaliland iyo dastuurka soomaaliland ba u ogolaaday in ay dadku ka qaybgeli karaan oo ay samayn karaan oo ay dareenkooda muujin karaan laakiin habeenkii ka horreysay waxaa dhacay in khudbaddii uu wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin inuu dadka baqdin geliyey saanay dadku u soo bixin ay muujiyeen ay maalmaha iyo wiigagii ka horreeyayba lahaayeen xabad nool bay la dhaceen oo idinkii arkayay dadka shicibka ee iska soconayay iska qeylinayay ee mudaharaad uun lahaa ee lahaa doorashaanu doonaynaa xaq oo xalaala inay dhacdo doorashadii 18 November ayuunbay dadku runtii muujinayeen hase yeeshee amar waxa la siiyay booliiska in ay dadka toogtaan arrintaasu runtii waa arrin weligeed hore umay dhicin waxa weeyaan waa war crime arrintan waxaa ka mas-uul ah ninkii amarkaa bixiyey wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin adigu mudaharaadka goobjoog baad u ahayd dhibaatooyinkaasi dhacayay maxaad goobjoog arkaysay indhaha ku qabteen oo mid iyo laba aad nooga xusi kartaaba anuu runtii goobjoog waxaan u ahaa dadkaasoo qunyar isaga socday oo goobahoodii caadi isaga socday waxa weeyaan waad ogtihiin in xafiisyadu inay yar yihiin marka 10,000 oo qof ama 8,000 oo qof xafiisi soo hortumaan waxay buuxinayaan goobihii dhowaa oo dhan askartu markiiba waxay bilowday inay rasaas noola ku dhufato dadkaas wax alla wax dhibaato aan samayn taas goobjoog baan u ahaa waan arkayay annaga oo saaran oo socda waxaan goobjoog u ahaa in guddoomiyaha xisbiga oo gaadhigiisa saaran in rasaas nool lala beegtay dhowr jeer arrintaasuna arrin uguba ayay waddanka ku noqotay runtii waxaan goobjoog u ahaa dhallinyaro fara badan oo mudaaharaadka ku jiray oo la xirxiray wax alla wax dembi ay geysteen aan jirin waxaan goobjoog oon arkaynay in askartu xataa dadka shicibka inay ku dacadiyeyso rag iyo dumarba ay dilayso ay jirdil ku samaynayso arrin aada u foolxun bay ahayd runtii somalilan runtii arrimahaasu arrimo ku cusub bay ahaayeen waxyaala lala yaabay ahaayeen somalilan waddan doonaya dimuqraadiya aqoonsi baanu nahay cadow badan baanu leenahay waxaa loo baahan yahay ciidamada qaranku haddii ay madaxdoodu qaldan yihiin inaanay u hoggaansanayn arrintaa oo ay diidaan ayaa muhiima inay dadkooda laayaan shicibka ah aan xabadda sidan waxaad arkayseen inankii New Hargeysa lagu toogtay in askarkii toogtay ay shiisheen isagoo meel cidla taagan oo sandaqad yar hor taagan xafiiska u dhow wax alla waxa u geystay aan jirin arrimahaasoo dhan waa laga daba tegayaa raggaas waa rag dembiilayaalah haddii laha yidhaaho waxaa loo baahan dadkaan sharciga la horgeeyo ummadda runtii soomaaliland waxaan leeyahay innagu cadaalad iyo dimuqraadiyad baanu doonaynaa dimuqraadiyad waxay ku dhalanaysaa in waddankeena doorashooyin laga qabto oo sharciga loo hoggaansanaa ciidanka booliisku hadlay waxay sheegeen in askarta ciidanka ay soo rasaasayeen dadka shacabkaa ee mudaharaadii adiguna goobtii waad joogtay ma jirtaan cid ka tirsamee mudaharaayaasha ka mid ahayd oo rasaasaytay oo ciidanka rasaasaysay arrintaas runtii waa waxba kama jiraan waa been weeyaan runtii arrinta aad iyo aad baan runtii uga xunnahay
in madaxda booliisku ama qaranku intee meelaha soo istaagaan ay raahan dad shicib ah rasaas taagna wax evidence ma hayaan waa ceeb weeyaan waxaalaha lagu hadlo shicibka weyn ogeyn miidiyaha adduunka oo dhan wayna ka fargareenayeen qof shicib oo wax sitay maanta shalay to magaalada Hargeysa oo rasaas riday ma jirin arintaas waa been cad weeyaan qofka bini'aadamku markuu dambi galo hadduu dambiga cadeysto oo waliba been ku daro waa xaraam weeyaan dad muslim aanu nahay ilaahay ha laga baqdo waxba been aan la sheegin waad ogtihiin dadku inay dadku ay dad shicib silmiya oo dhalinyaro iyo dumar u badnaayeen dad xabad ridayna ma aheyn dad xabad riday taqaanaaba kuma jirin waxaad moodaana hadalka in lagu xanaashanayo runtii in dadka la laayo oo dhiig la rido oo ummadii shalayta ee la xabadeeyey iyo qaar kaleba lagu xalaashadeynaya marka waxa weyn arrin fool xum weeyaan in la yiraahdo qofka shicibka waanu toogano xabad buu sitay isagoo waxba sidan arrintaa way sii xalaabsanayaan waxaa hadalkooda ka muuqata inay dhibaatooyin fara badan oo kala geysan doonaan laakiin waxaan leenahay sharciga ku soo noqda ummadda idinka u ah inaad ilaalisaan nabadgelyadooda weeyaan mudaaharaadkuna runtii waa xaq dastuuriya way sii soconayaan haddii laha yidhaaho meel walbana waddanka way ka dhacayaan maalintaa xisbiyadu mucaaradku ku dhawaaqaan mudaaharaadkaas waa laga qaybgelayaa dadkiina soo dad way ka qaybgelayaan dadka taageerayaashadu way ka qaybgelayaan waanaanu sii wadaynaa insha allahu tacaala dhinaca kalena xildhibaan mubaarak muuse dhalaal oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka jawaabay hadal habeenkii xalay ahaa ka soo yeedhay madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi kaasi oo eedeymo u jeediyey xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah waa runtii arrin aad iyo aad u fool xun maanta in dowladdu madaxweynaha khudbadiisa ay ku jirtay in xildhibaanada qaranka ee lasoo doortay sida isaga loo soo doortay in loo hanjabo in loo hanjabo miidiyaha oo la yidhaaho waxba ma gudbin kartaan ama ma hadli kartaan waa arrin aad iyo aad u fool xun waddankan sharci buu ku dhisan yahay annagu sharcigaan ixtiraamnaa haddaanu nahay xildhibaanada qaranka ee lasoo doortay dareenkayga xaq waxaan u leenahay inaan muujino dowladdu hadday qaldan tahay waxaan xaq u leenahay inay qaladkeeda aan u sheegno aan ahayn inaan leenahay war doorashadii hal la qabto 13 of November waa doorasho dastuuriya dastuurka qarankay ku qoran tahay meel alla meel ay dastuurkeena kaga qoran tahay madaxweynaha xilkiisu 5 sanadood uu dhaafsay ma jirto haddana way iska indhatirayaan laakiin waxaan leenahay sharciga ha lagu soo noqdo war sharciga ha lagu soo noqdo doorashadii waqtigeedii hal la qabto baan leenahay taasun baanu runtii dadkii shicibkiina soo doortay ee aanu matalaynay ayaa arrimaha naga dalbaday marka laga tago inaad tixgelinaysaan codsiga dadkiin soo doortay maxaa idinka qorshaysan muranku wuxuu ku taagan yahay waa doorashooyinka go-aankii maxkamaddu soo saar waxay ahayd inaad wax ka bedel ku samaysaan xeerka doorashooyinka intii aad mudaharaadkan idin ku mashquuli lahaydeen miyaanay ka habboonayn inaad ku mashquushaan islamarkaana ka shaqaysaan sidii xeerka doorashooyinkaa isku waafajin lahaydeen xeerarka in la isku waafajiyo ahayd waxaa jirta warqad uu madaxweynuhu beri hore soo qoray uu leeyahay xeerarkaas ku waafajiya saddexdaa doorasho way ishii saaran yihiin warqadaas warqad saxsan bay ahayd waxaad moodaa in ay iminka runtii mudanayaashii goluhu intii aanu ka shaqayn lahayn oonu soo jeedinay arrintaa in laga shaqeeyo xeerkii inaan annagu soo dhigno oo ka hadallo oo aanay miidiyaha gelin waxyaalahan qaladka ee ku hadlayaan raggan ururada raba inay furtaan waxaad arkaysaan rag waaweyn u mutacallimiina oo waddankan jooga oo xeer iyo siyaasadda iyo xeerarku halkay taageen aan ogeyn oo xeer un la soo fadhiya xeer 14 bay la fadhiyaan miidiyaha ay leeyihin xeer 14 baa noo ogolaaday inaanu doorashada galo meel alla meela kaga qoran tahay ma jirto xeerarkaana iyagoo goluhu baarlamaanku ansixiyo uu wax ka bedel ku sameeyey maana laguma geli karo doorasho waxa weeyaan meel alla meela kaga qoran tahay dastuurkeenana xeer iyo dastuurku way kala horeeyaan dastuurka horeeya meel alla meela kaga qoran tahay ururadan cusub inay doorasho geli karaanna ma jirto doorashada xaqa waxa u leh xisbiyadan iminka jira marka dee sharciga la eegiyo laakiin haddii sharciga la baal maro oo meesha ay noqoto waddankii in sharcigii aan la tixgelin arrintaasna arrin qaldan bay noqonaysaa fooday waddanka keenaysaa somaliland foodo uma ogelin nabadgelyaanu doonaynaa waxaanu doonaynaa in doorashooyinku si qurux badan inoogu dhammaadaan waxaan kale arrintan xaggan aad iyo aad uga cambaaraynayaa shirkadaha isgaarsiinta telesom iyo som cable iyo soo gashaba waxay arrin aad u fool xun bay sameeyeen shalayto inay dadkii ka jaraan internetkii iyo isgaarsiintii sidii aan loo ogaan waxa ka socda waddanka iyo dadka mudaaharaadaya iyo dhibaatada waddanka ka socota aan loo gudbin arrintaa qayb bay ka mid noqdeen runtii dhaawaca ayaa dhimashadaa qayb bay ka noqdeen
shirkadaha runtii kalsoonidii dadku way aad iyo aad bay kalsoonidii dadku uga noqotay waxay noqdeen shirkado aan madax bannaaneyn waxaan xaq loogu lahayn baa la weydiisay aqbaleen shirkadahan waxaan leenahay war shirkado madax bannaan baa tiino sharciyada dadka ku joogtaane waxa weeyaan miidiyaha iyo internetkuna inaan ay soo dhex gelin arrimaha waxa weeyaan dadku binaadamku wax qalad lama duubay wax saxa ee waaqacun baa la duubayaa marka shirkadahaas waxaan leeyahay mar dambe arrintaasi aanay dib u dhicin ibraahim chokri sid bulaala cba tv hargeysa